kulanti wanaagsan daawad yaali dil ahaan tiinba meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka sahanka nolosha oo aan idinkaga soo tabinayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan idinla socodsiinayaa barnaamijka anigoo ah Cabdikariim Mursal. Maalmihii la soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay seminaar ay ka qayb galeen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo bartay qiimeynta kormeerka lagu sameynayo mashruucyada dowladda federaalka Soomaaliya. waxaa barnaamijkaasi soo abaabulay hay-adda Soomdia oo ah hay-ad ka shaqeysa howlaha kormeerka iyo weliba horumarinta Soomaaliya. waxaa barnaamijka igala qayb galaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha hay-adda Maxamed Raage Maxamed oo isagu ah guddoomiyaha hay-adda iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Mahad Cumar Cabdi iyo weliba marti sharaf kale. ugu horreyn dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha iyo Universal TV. waa mahadsantahay. magaca Soomdia maxaad ula jeedaan oo aad kasoo gaabiseen Soomaali ahaan iyo English ahaanba? Soomdia waxa bismillaahir rahmaan rahiim Soomdia waxaa la yiraahdaa ama looga soo gaabiyaa Somali Development Evaluation Association oo micnaheeda marka af Soomaali lagu turjumo ah hay-adda ama xiriirka qiimeynta horumarka ee Soomaaliya gudaheeda. waa gartay maxaad ula jeedaa marka qiimeynta iyo kormeerka? waxaan filayaa inay tahay monitoring and evaluation. micnaheeda muxuu yahay ama ulajeedka kormeerka? aan ku bilaabay kormeerka marka aan eegayno waxaa laga wadaa howl joogto ah oo lagula socdo waxqabadka iyo howlaha mashruucyada kala gedisan ee hay-adaha si loo ogaado wixii la qabtay iyo waxaan la qaban iyo in la sugo howsha halka ay marayso si loo gaaro hadafka iyo tiigsiga mashruuca, ha noqdo mashruucaasi mid dowli ah dowladda ay leedahay ama mid aan dowli ahayn oo NGO-yada ama mid shaqsi hay-adaha qaaska ee private-ka ay leeyihiin. marka kormeerka waxa waa in aan kormeerno ama aan la socono waxqabadkii iyo activities-kii mashruuca. qiimeynta, haddii aan guda galo qiimeynta, waxa waa in aad qiimeyso mashruuc dhammaaday ama mid socda, taasoo laga gol leeyahay ama ujeeddada ay tahay in la ogaado mashruucani in uu waxtar u yeeshay dadkii wax loo qaban lahaa iyo in kale. ma jirtaa marka wax partnership waad leedihiin ama hay-ado xiriir idinla leh oo hadda marka la fiiriyo kale website-kiina laga dhex arki karo? tan kale, inta badan shaqooyinka waxaad sheegteen inaad seminaar qabateen, waxyaabaha kale aad qabataan maxaa ka mid ah haddii aad soo koobtaan? howlaheena ugu weyn ee aan qabanay horaan u sheegay, qiimeynta aan qaban doono insha allah ama aan diyaar la nahay inaan mar walba qabano, qiimeynta mashruucyada horumarka, in loo dhiso hay-adaha dowli ama kuwa aan dowliga ahayn system ay ku monitor gareeyaan ama ku kormeeraan waxqabadkooda, in aan maxay ahayday tayeyn iyo tababar u sameyno shakhsiyaadka ka tirsan hay-adahaasi sidii iyaga hooshooda u qabsan lahayn. marka aan usoo gudagalo yaan xiriir la leenahay oo partnership la leenahay, runtii hay-addeenna waxay ka tirsan tahay hay-ad caalami ah oo howlahan oo kala qabato oo international ah, adduunka dhan dal walba uu ka tirsan yahay. waxaan kaloo member ka nahay hay-ad dalad ah oo Afrika dhan wada midaysa oo Afria loo yaqaano, Soomaaliya oo kale lugteeda u matalaysa hay-addeenna. marka sidaas darteed annaga waxaan diyaar u nahay dadkii iyo dalkii wixii horumarin lahaa hadduu Ilaahay iraado, taasaan had iyo jeer imaan walba la taaganahay. Mahad, Soomdia waxaad aasaasteen muddo haatan laga joogo sanadii wax la jiray sidaan jeclahay, ulajeedada ka dambeysa ee aad Soomdia u aasaasteen maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaal, saa ula socotid Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan. dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah in mar kastaba wasaaradaha aad iyo aad loo bedelo. wasaaradaha la bedelo markasta waxay keentaa in ay meeshii ay ka dhacdo markastaba xiriirka markastaba inuu go'o. marka waxaan go'aan ku qaadanay wasaarad kasta ha la bedelo, laakiin shaqaalaha markastaba rigliga ee wasaaradda ku haraayo in ay awood u leedahay in xisaab celin dhammaystiran mataqaanaa barogaraamyadii iyo wax ay fulo jirtay oo ay aqoon u leedahay inay markastaba ku harto, si maareeyaha ilaa inta ka hooseysa ay markastaba u noqdaan dad ayagu wasaarad kasta oo la bedelo aan ku xireen ee ayagu markastaba aqoon u leh oo wasiirka la keeni doona xaga. waa number one. number two, waxaa kaloo jirta waxaa jirta markastaba in Soomaaliya ay dad ajnabi ah ay talada u qaataan, talaas dadkaas ajnabiga ay qaataan Soomaaliya lagu baneeyo.
مرك أنا كمحان ما دام أن هاي دت وأقان أول مونيتورين أن إيفالويشن وحرمنا إن فكرة أجنبي كلي أن قادم أنا كون أن قنو دت أود أول معنا دول دولة دولة الصومالية لوجهست يقو أمد على قادم أيو إن أنا متقن سي ألتيرناتيف أن أصبر لجنو أن دهنو وحلين كشيء سام بهت لكن سان صح ما هنا وسان هذه سان دقن كود أوي هاي إن وعلو صبر لجو أنا كمرك دقن كأنه لجو بنيو سان إنسان سبعة وحوق مني مرك هديل لسكبر بدقن أرض وصح كون قط ساس نوع كلي ألو جارك وحويان إن تبى بركة يو أقانتا أي سامر دحيل كسب حذو إن دقن كسام على ذا لجو بنيو متقن إن متقن مرك لسمان حساب علنت تاس نوع أنا مثلا إن سامر أون ولا دقب سنة كرتو monitoring group oo ah hay'ad qarmada midoobay leedahay waxa in badan laga cabta qiimeynta ay sameeyaan sidoo kale waxa inta badan ay sheegaan waxyaabo aan ku haboonayn in laga hadlo soo maxaad kaga duulan doontaan marka monitoring group oo in badan Soomaalida ay taqaan een runti monitoring group aniga aqoon dheeraad ah uma lihi laakiin waxaan ku sheegaa hay'adeena waa hay'ad madax banaan hadii aan u soo dhaadhaco kale waxyaabaha monitoring group ko kale aan reportyada ku arkay dadka iyo dalka ku eedeenayaan oo kale waxa ila tahay howlaha aan wadnay inay u tahay wax solution ah ama xal looga meel mari kara arrimaha soo kale tusaale ahaan oo kale hadii lagu eedeeyo kale dawladda arrimo in ay meel marsatay oo kale ama howl la rabo inay qabato ee qabannin oo kale hadii la sameyn lahaa oo kale evaluation oo kale mashruucaas lagu sameyn lahaa waxay la tahay in maxay ahayde guul laga gaari lahaa oo reportkaas la hor dhigi lahaa la dhihi lahaa anagaaba mashruucaani ku sameeyna qiimeyn tiina ma saxan mise teena saxan marka kale hadii aan dib u dhaadhacno kale ururkeena waxaan leenahay siyaasad ama anshax qabilsan ama maxay ahayde taabana shariicada islaamka ah in aan dhowrno xuquuqda dadka aan la shaqeyno in aan sameyno wada tashi guud ah shura ah report hadii aan diyaarineyno kale qofkii reportka laga diyaarin lahaa marka hore ogolaansho waa in laga hela marka policy ayaan leenahay oo website keenay ku xusan waa gartay reportkii aad diyaarisay search badan baa sameysay xog baa soo heshay marka ma media u gudbin doontaan mise intaadan media la hadlin oo aadan gudbin oo aad daabicin waxaad u gudbin doontaan hay'adda ay qusaysay iyo qofka ganacsiga iska leh markaas barnaamijkan uu qusayo sideedaba marka qiimeyn la sameeyo waxa la yiraahdaa clients waxa la macbiil maxay ahayd customer waxa la yiraahdaa jira anshaxa caalamiga ah ee dunida ka jira waxa waa reportka marka aad diyaariso qofka laga diyaar loo diyaariyo reportkaas marka hore in la ogeysiyo kadib media waa in ogolaansho in laga haysta qofkaas aad reportka u diyaarisay umba loo gudbin karaa marka marka hore muhiimadda waxa iska le clientiga qofkii wuxuu loo diyaarin lahaa taasina isaga inuu ogalaado ma ogeeyo media in loo gudbiyo sida ila taawo arin qalad ah waa tahay waxa ka dhawaajisay islaamka iyo waliba inaad mataqaana in badan kala kaashan doontaan islaamka waxa uu ka qabo waxa barnaamijka nagula sugan Sheikh Maxamuud Adar oo ah gudoomiyaha golaha Albayaan isla markaana ah gudoomiyaha gobolka Western Cape Sheikh Maxamuud Adar waxaan weydiin doonaa Islaamka iyo waxa uu ka qabo monitoring and evaluation ama qiimeynta iyo kormeerka lagu sameeyo hay'adaha iyo waliba ganacsiyada kala duwan. Hay Sheikh Maxamuud. Bismillaah alxamdulillaah salaatu salaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam ama baad ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa ururka qiimeynta iyo dabagalka ay nagala joogan masuuliyiintoodii Maxamed Raage iyo Mahad shaqada ay qabteen oo ay ka soo qabteen dalka maanta umadeena wax qabad badan bay runtii u baahan tahay gaar ahaan dhinaca tayeynta wacyigelinta iyo sare u qaadida aqoontooda hadaan u gudbo su'aashaas runtii waa su'aal in badan oo dadka ka mid ah maanta ka daahan oo aanay aad ugu baraarugsanayn waxaan aad loo soo qaataa horumarka ay ka gaareen wadamadan reer galbeedka nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa ka bilaabatay arrinkan waa mowduuc runtii aad u ballaaran lagama gaaro laakiin hadaan wax yar tusaale ahaan u soo koobo nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa jira nin buu u diray inuu zakada soo aruuriyo oo aamil ka dhigay ninkii markuu soo laabtay wuxuu soo noqday isaga oo laba xoolo isgarab socda wata marka wuxuu yiri kanna waa kiini oo aan soo aruuriyo dadkan ka soo qaaday kanna
aniga iska leh oo dadku aanay isiiyeen nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri maxaa guriga hooyada iyo guriga aabaha isaga fadhin weeyday bal dadku inay xoolo ku keenana daragtide macna jaahi iyo magaci iyo sumcadi uu huwana iyo ergay rasuulku diray inuu ahaab uga faa'iideystay dadkuna taasi ku ixtiraameen wax ku seen waa mid aad maanta arkayso oo dadka wadamada reer galbeedka qaar ka mid waa dhidban arkay Gondolisa Rice naagti gabadhi arrimaha dibadda ahaan jirtay dalka Mareykanka markii xilka laga wareejinay dahab aad u tiro badan oo hadiyad lagu siiyay wadamadii ay maraysay iyay wareejisay waxa lagu qiimeynayo marka wuxuu ahaa haybada wadanka ay matalayso yaa dadka lagu siinayo laakiin qofka ay tahay iyada shakhsiyadeeda si gaar ah waxba lagu siinaynin waxa macruufa marka nabiga laga soo tago sallallahu alayhi wasallam la dhihi karaa mabda an sidiisaba waxa aaba u ahaa oo dhagax dhigay Umar radiyallahu anhu Umar ibn Khattab wuxuuna hirgeliyay mabda macruufka loo yaqaano min ayna laka hada qofka marka xil loo dhiibayo hantidiisa in la xisaabo hantile muxuu beerelay muxuu xoolo leeyahay isaga laftiisay ku timid masaa'ilka noocaas ah oo isaga khudba member saaran maalintii ka horeysay la qaybsaday dhar laga keenay Yemen waa la qaybiyay waxa loo qaybiyay saxaabadii hal hal go'ba la siiyay isaguna kamid buu ahaa dadkii marka khudbadii jamcada markuu soo istaagay isagoo laba go'o ku shalay la qaybiyay qurux badan qaba iyo member ka fuulay marka isma'u waati'u dadkii wuu la hadlay Salman al-Farisi saxaabiga ahaa istaagay markaasa wuxuu yiri kumana maqlayna kumana ateecayno ila aad noo sheegto meesha labada go'ad ka keentay anagu halal go'ban haysanay nabiga sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu abdullah ibn umar wiilkiisa aha ayuu yiri abdullah ba ka jawaabay abdullah ba istaagay wuxuu yiri abay waa aragtaan waa ninka xoog weyn oo lafta la adarkaysan halgo uu ku filan waay maadaama minbarkii dadka hortood uu taagan yahay anaa kaygi ugu daray yiri hadan ku maqlayna warkaaga si wadu yiri arrinkaas islaamku ka suntii ka soo bilowday waana arin hirgalay waana arin dadka muslimiinta maanta haday tijaabiyaan hirgeli kara halka marka ana waxaan isleeyahay wuxuu ka bilaaban karaa guriga wuxuu ka bilaaban karaa tarbiyada hoosu ka bilaaban karaa waa tahay sheekh maxamuud oo ku dheeratay waa maxay marka waajibaadka dhanka diiniga ay saaran dadka barnaamijkan wada sida monitoring and evaluation qiimeynta iyo kormeerka waajibaad noocee ayaa loogu baahan yahay in silta ay soo helaan ama waxyaabaha lagu fashilmay inta badan ay ogaadaan qaab noocee u gudan karaan waxay u gudan karaan waxaan isleeyahay horta iyaga inay noqdaan dad nadiif ah waana filaynaa insha Allah ta'ala oo qudwa iyo ku dayasho mudan ay noqdaan qodobka labaad amaano inay lahaadaan oo asraar baad helaysaa dad baad la tacaamulaysaa si mawduuc iyo inay u shaqeeyaan oo shaqadooda ayna ka bixin oo khadka ay ku shaqeynayaan kaliya ay ku wadaan marka wiil dugsiga qalinka ka xadi jiray ama iskuulka muxuu ahaa markuu xaafad gudoomiye looga dhigayna wax sameyn jiray hadhow markuu madaxweyne noqdo muxuu sameynaya marka tarbiyada guriga inay ka bilaabato aabuhu ilmaha la xisaabtamo aabaha iyo hooyadu xisaabtamaan sidaasi ku socon kartaa masallaha waa tahay aad baa maasan tahay weli waxaan ku gudajirnaa barnaamijkeenaysa aanka nolosha oo ay nagala soo qayb galeen qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Cape Town hadaba aan weydiiyo su'aasha xigta mas-uuliyiinta hay'adda Somdia oo maanta inoo fadhiya ama nagala qayb galaya barnaamijka maxay tahay marka ulajeedada ugu weyn ee qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ee aad u doorbideen in aad bartaan xiriirka iyo weliba qiimeynta maxaad shaqaalaha dowladda aad u doorateen shaqaalaha dowladda waxaan u dooranay hadii Soomaalidu ay dhaqankeeda ay ka soo qaad qabiilad is dagaalay ama mataqaana odayaal la heshiisay ama ka qabiilo laga soo qaaday gobol ee magaalo la keenay ama mataqaana dad is qabsaday oo mataqaana si dawli ah aan loo xali karin laakin hab dhaqameed loo xaliyay qarash fara badan baa ku baxa marka monitoring group ka international organization ka iyo deeqbixiyasha marka loo fiiriyo dhaqankooda iyo xeerkooda kuma jirto marka hadii qarashkaas oo baxo dowladda Soomaaliya waa afku ka sheegi kartaa laakin qoraal dowli kuma muujin karto qoraalka dowligaana marka la fiirinayo waxaa la fiirsho loo isticmaalo waxa la yiraahdo gaab generally accepted accounting principle gaabka kuma jirta marka xeer Soomaaliga iyo sida wax loo xaliyo oo hoose waxa loo baahan marka dawladdu ayada oo og inay gaabkan isticmaasho dadkii deeq bixiyashayna in mataqaana waxay fahmaan u geeyneys
حير سومالغان استعماليس إن أي شيء كستا أي وحوال بو أي قبطو أي قالن أي ورقات كوخورتو سيدا أي ما مادري سبا معنها ور مغالو ورقاتو كيال هادي مركا أناكو أنتيينو أم أنتا برسينو وساردهاسو إن أي حساب علين أدونك وافقصن أي سميان معناها ربوت كجود عالم كأذى أي أي صحماي ساس أيان الدورن أي وسارة ذها إن أنت برضو وأجرتي إن بعد كذا شمرك لأرنتا مونيترين جروب هدي ربوت قلدن دولة دلقس وسارة وأنا حقيقة سلسلة المحال إنك كهذا هانا كقبل كرتان وقد كنت في كرتان دولة يارمي هذا قاس كما دام إنك لف تركيا هدا سدا شكتين حبني أتمرار كتب برتين وزارة ذها كشقيان إسلام مركا أنا إقيمين إيو كرمير جارس من دونان مركا بعد كنت في كرتان إن أريما سوكلين محمد أنكو رجنايا لكن أدونكو حد هالمل بسوا دقيستان دولة الصومالية وإن استعماشا متعلمين الصومالية والدنيين تأه ريبوت كلاجا قد بنايو مت لهال مال أما متقانا الله مت أه أو أي ترى كانت قرتن كنا مألودين وإن دولة الصومالية أود أقول هذا وحكلي أيسس أود أقول هذا وحويان هي أتصد أنكو كلا أه oo ka madax banaan dawladda aqoontana oo leh adduunkana ka sharciyeysa in isticmaalaan xeerka iyo xuquuqinkii dhaqankana taqaan saas ay la tahay maxamed aan ku wareejinaa laakiin maxamed waxa ku dareed marka kulli aniga waxaan ku dari lahaa gaar ahaan monitoring group ko kala wuu soo noqnoqday kulli waxa ay la tahay xalka kaliya ah ee eedeymaha caalamiga dawladda iyo dadkii iyo shaqaalihii loo soo jeedin karo loo soo jeediyo looga hormari karo waxa ay la tahay in monitoring and evaluation la isticmaalo dowladda hadii ay wax qabadkeeda kormeer ku sameyn lahayd ama ku sameysan dabcan way jiraan way ku sameeyaan mashruuc walba oo dowladda kamid ah hadii qiimeyn lagu sameeyo kale eedeyn hadii dibadda ka timaado kale aad report kor dhigta waa kan qiimeynteeni sidaana wax ugu sameeyna qiimeyn taasi waxay inta badan maxay ahayday ka hortageysa eedeymaha dowladda loo keenayo insha Allah kulli waxaan ku dadaaleynaa shaqaalihii dawladda ahaa iyo adeegyada dawliga aan ahayn in xirfadaas iyaga ay bartaan si hadhowdi ay u diyaariyaan report koodi looga hortagi lahaa ee dalbo imaaneysa waxaan kaloo idin sheegaa dalkeena waa dal qani ah runtii resources ka iyo hantida aan leenahay hadii aan tashiilano wax walba oo socda ama la qabanayo hadii jeer la record gareeyo wixii qabsoomay iyo faa'iidadii ee bulshada u soo kordhisay hadii maxay ahayd laga hadlo waxaan ka kaaftoomeynaa deeq dibad nooga imaaneysa runtii taasan insha Allah idin sheega halka kaliya arintaas ay ku jirto in la isticmaalo monitoring evaluation dadka dalka joogudaha mashruuc walba oo dawladda ah ee qabato qofka wadaniga xaq ay u leeyahay inuu weydiyo mashruucan horta qiimeyn miya lagu sameeyay taas waxay tusinaysaa dulduleelihii iyo dhibaatadii laga soo kordhay inta badan qarash iyo lacag ayaa tusaale ahaan u soo qaateen runtii monitoring evaluation qarash iyo lacag kuma lug lahaa inta badan waxa waa wax qabadkii iyo nacfi in bulshadii ay u soo saaidisay in kala wax qabadkii taasan rabaa inaan ku sii daro waa gartay maxamed rage waxaad ii sheegtay inaad dhawaan doonaysaa inaad ka qayb gasho shir wadamada Afrika mid ka dhici doono oo arrimahaas looga hadli doono marka Soomaali door ciinka ay ku leedahay shirkaas oo kala marka tagto horna waxaad ii sheegtay mid kala mid ah inaad hor u tagtay ah kale runtii hay'adeena waxay boos ahaan oga jirtaa xiriirka ama isu taga dalalka Afrikaanka ah ee loo yaqaan Afriya halkan ku xusan wadamo badan oo Afrika kamid ah ayaa ku jira Soomaali anaga ayaa u matelna taasi dhowr qodob ayaan uga qayb galeynaa in wixii xirfad ah ama agenda ah wadankii lagu horumarin lahaa arintan quseysa in aan dalkii u soo qaadno iyo in aan noqono booskeena dad badan hore u buuxin jiray oo inta badan Soomaalida waxa la yiraahdaa magaceena lagu qaraaftaa oo kale dad badan hore arintaas u sameen jiray booskii anaga maadaama hadder alxamdulillaah aan dunida ku soo noqonay in booskeenii muhiimka ahaa la rabay aan qabsano insha Allah waatay daawadayaal wili halka aad inaga la socotaana waa telefishinka caalamiga Universal gaar ahaan barnaamijka saahanka nolosha waan idin kaga soo gudbinayno magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika isla markaana aan ku soo qaadanay hay'adda SOMDI waxqabadkeeda ay wiliiba sida ay doonayso inay ku hormariso dalka Soomaaliya
هذا واحد فرصة سين دونا قار كم إذا مرتدى برنامجك وأيجو سؤال ويدين دونا ماذا حذب هذا الصمدية هذا واحد عطسنينا إن سؤالين إن نقدان شوت عن شاب أم كوكو كوم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم حاروا إن السؤال ويديو إن وها معقول إن يدتك كالجرم ويان evaluation and monitoring يو auditing مركو حاروا إن وحير فرق ودحي أنا وهذا قف كلام كتر إن شاء الله سؤال لبعض عن قبلنا دويلة إدمو. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سؤال شأن ربا مركا أو أن هذا أوجع على استوى حياتي إن أوجع ذو impactiga ama saameynta ay olri ay ku yeelato inta hay'addu ay jirto iyo wax qabadka ay qabatay intee buu gaarsiisan yahay fruitkeeda resultkeeda arintaas macnaha maadaama adinkii naftirkiina aad sameeyneysan monitoring tools waxaan aaminsanahay in impactigeeda already aad aragteen dadsna ay tahay sababta aad diyaar ugu tihiin aad u sii tababartaan dadka kale en waata ay su'aalaha wariyin doona inshaallah maxamed aan ku hormarno waa maxay farqiga u dhaxeeya monitoring and evaluation and auditing oo kale asarax doonta xitaamiyadeeda en kale en mar dhoweed waxaan carabka ku dhuftey in monitoring gaar ahaan qoseen qarashaadka iyo lacagtii la isticmaalay iyo wixii baxay auditing marka laga hadlayo waxaa loo isticmaala en inta badan dakhliga iyo qarashkii ay hay'adaha dawliga ay ku aan dawliga ahayn ay isticmaaleen iyo meesha ay ku baxeen monitoring way ka baaxad weyn tahay taasi waxa soo galaya wax qabadkii wixii la qabtay iyo waxaan la qabin howlihii hay'adaha waxa soo galaya hawshii la qabtay maxay ahayd u yeelatay waxtar bulshadii aad maxay ahayd wax u qabaneysay dabcan auditing waa arin kooban laakiin monitoring way ka sii weyn tahay inta badan dadka way ku jahawareeraan farqiga u dhaxay maadaama hawshii ay isku mid tahay laakiin farqi weyn u dhaxay taas xitaa waxa soo hoos geli kara accounting oo kale shaqada monitoring and evaluation accounting ma soo gasho marka aan u gudagalo su'aasha ah wax qabadkiini impactigi aad sameeyseen runtii horta hay'adeena waa hay'ad urdun ah oo waqti gaaban jirto laakiin haddana marka la barbar dhigo kale howlaha aan qabanay oo kale tusaale ahaan seminaarada hadda aan bixinay oo kale iyo kuwa aan insha Allah mustaqbalka bixin doono waxaan rajaynaynaa waxa la yiraa dal lama dhisee dadkii la dhisaa marka dadkii in aan dhisno si dalkii u dhismo impactiga aan doonayno waa taas insha Allah en waa tahay haatana waxaan gudagali doonaa fikradaha martida barnaamijka oo iyagu maanta barnaamijkeena inaga la qayb qaadanaya waxa barnaamijka nala joogta gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape en Ubax Maxamed Saciid ugu horeen waxaan jeclaan lahaa in fikirkaada aad u soo gudbiso mas'uuliyiinta Soomaaliya aadan ugu faraxsanahay maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed in barnaamij wiilasheena wax bartay inay dadka wax sii baraan aad ayaan ugu taageeraya annaga xataa waxaan doonaynaa inaan kamid noqono haddii noo ogolaanayaan qayb kamid ah inaan noqono ileen waxaan nahay midig iyo bidix inaan isqabsano iyaguna waa midigta annagana bidixdiyaanahay gacmo wada jiray wax ku goostaan intan waa ka abaabulaynaa insha allah garabkoodana taaganahay soomaaliya hadday noqotan insha allah gabley gabdha soomaaliyeed waa joogaan waanu ku faraxsanahay waan idin soo dhaweynaynaa insha allah xilka aqaadeen ilaahay idinla garab galo en waa gartay en abdullah ali waxa uu kamid yahay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika isla markaana waxa uu sidoo kale kamid yahay ganacsada dalkan South Africa abdullah hay fikirkaada bismillah barnaamijkan horta barnaamij qiimo badan laakiin hal dhinac oo muhiim ah oo waxa jira in laga fiiri ay tahay horta dhaqdhaqaaqyada aan wadno iyo waxa aan dhigi karo baraaruga iyo standard keen kor u soo kacay Soomaali guud ahaan oo ay tahay in la soo dhaweeyo wixii hadda noo qabsamay wixii kalena ay tahay hadii Ilaahay ku ruuxo in aad loo riixo ururkaada urur ah waxaa laga rabaa national agenda inaad leedahay oo dowladda madaxweynaha soo fikiraan oo fikirtaa loo baahan yahay gudoomiyaha hadda ururkan Maxamed Raage oo kaleeto oo ku ognahay inuu yahay in Soomaaliya wadani wadanku naxayo kale in had iyo jeer ay muhiimadda naqato danta ummadda Soomaaliyeed ha oo la fiiriyo xataa waxaan dhan ka shaqeeyay security wadanka muxuu dhimaa hadii la gor dhaqaalaha wadanka muxuu dhimaa impactiga impact assessment
in markaas laga fiiriyo marka insha Allah ugu leey ragga war ragga qiimo badan ku naqaan laakiin hadana un xasaa un halis xasuusiyo marka barnaamijka ma barnaamij qiimo badan aad aan u mahadsantii sida aad bilaawdeen horo sii wada insha Allah aad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa taay abdullahi ali aad u mahadsantahay in hadii uu jiro qof kale oo fikir qaba isla markaana rabo inuu ku soo kordhiyo hay'adda Somdia bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u mahadnaq u celinaya dhamaan ururka iyo hay'adda iyo effortkooda iyo waqtigooda ay u horayaan umada Soomaaliyeed oo ay isku dayayaan inay wax ka bedelaan sida wax hadda u socdaan macnaha gaalada waxay ku maamadaa laba madax is better than one macnaha two heads better than one macnaheedu waxa waaye laba fikradood oo la isku keeno waxay ka fiicantahay hal fikradood marka waxaan aaminsanahay waxaan haday isticmaalaan ideyahan iyo fikradahan inay ka faa'iideysan karaan programkan oo kale to marka wuxuu sameynayaa laba shay midda koobaad hadii ad projectigan monitoringka uu qofku isticmaalo labada shay uu ka heli karo midda koobaad waxa waa transparency oo qofku macnaa waxii dhana ma jiraan ilaa dadkii oo dhan baa qof walba inteenana we all involved marka wax transparency ay imaanaysa then transparency marka ay imaato waxa imaanaysa markaas accountability qof walba shaqadii loo dhiibay inuu ka soo baxo marka kaba soo qaad hay'ad walba oo dawladda ka mid ah hadii ay leedahay projectigaas iyo qaabkii u fulin lahayd programka saasi uga faa'iideysan kartaa marka waxaan kula talin lahaa oo tala ahaan anii as individual iyo qof Soomaaliya in aan helno hay'ad ka madax bannaan hay'adaha dawliga ah hay'ad ay leedahay dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed taas oo danaheeda iyo targetkeeda iyo objective-keeda uu yahay in ay la wadaagto experience-geeda dadkeeda marka insha Allah waxaan rajaynayaa dhamaan gudiga iyo hay'adda iyo dhamaan inta ka soo qayb gashay qof walba wuxuu ku biirin karo ama aragti ahaato ama idea ahaato ama tala ahaato macnaha one hand macnaha wax ma qaban karto in qof walba qofka kale uu garab ku siiyo waa taay bulxan ee aad u maasantahay in Cabdinaasir ay su'aalnaad qabta oo maleena mise fikeen waxaan rabaa inaan wax yar ku daro waxaan aad ugu faraxsanahay hortoro in aqoonyahanno Soomaaliyeed ay aqoonsadaan dibka dawladda Soomaaliya ka heystay arrimahan evaluation-ka iyo waxa loo baahanay ay tahay waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka tilmaamo faa'iidooyinka uu yeelan karo barnaamijka noocan oo kale xanxanta dhamaalheed macnaa wax walba kaliya aha lahayn waxay dhaleysaa in dawladdii la aamino waxay dhaleysaa in report-ku markii la soo saaro oo evaluation-kii iyo monitoring-kii report-kii ka yimaada waa wax cad qof kasta macnaha hadii laho waa la monitor gareeyay finance minister of Somalia report ba ka soo baxay macnaha naftiga oo qancaysa waxa is leedahay okay waxa socdo waa wax sax ah waxaan kale oo rabaa inaan ugu baaqo hay'adan caalamiga ah ee hoggaaminayaan walaalahayga Mahad iyo Maxamed Raagi inay u sameeyaan xatir tababaro NGOs ka jira South Africa si xatir xanxanta ay ugu yaraato iyaga naftooda maxay yeelay way dhiban yihiin waxaa jira dad iska dhigan urur hebel waxa lagu leeyahay wuxuu qaataa lacag uu qaataa marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga intaas aad u maasteen waa tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka sahanka nolosha ee toddobaadkan waan ku soo qaadanay waxqabadka iyo weliba howlaha kala duwan ee hay'adda Somdia haatana waxaan su'aalaha ugu dambeeyay weydiin doonaa mas'uuliyiinta Somdia oo barnaamijka nagala qayb galaya maanta maxaad ka codsan lahaydeen madaxda dawladda dhanka la xiriirta shaqadiina bismillaahir rahmaanir rahiim kolley aad ayaan oga faaloonay arintani muhiimada iyo waxtarka ay u yeelan doonto dawladda iyo dadka iyo bulshada Soomaaliya guud ahaan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dawladda iyo kuwa aan dawliga ahaynba in ay wada shaqeyn buuxda la yeeshaan in ay maxay ahayday hadii ay u baahan yihiin oo kale mashruucyo qiimeyn loogu sameeynaayo dawladda iyo kuwa aan dawliga ahayn in ay anagii na wakiishaan oo kale aan mashruucyada qiimeyn ugu sameyno runtii monitoring oo kale anaga hoosheena ma ahan in aan dad monitor gareyno aan kormeer gareyno anaga waxaan nahay service provider waxaan siineynaa tools-kii aaladihii ay isticmaalin lahaayeen si
hawshooda ay ku monitor gareeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan dawladdo kale mashruucyada u baahan in la qiimeeyo kale, gaar ahaan waxa hay'adeena ay ku takhasustay oo kale system monitoring evaluation system ah in loo dhiso hay'adaha dawladda. Wadan walba haddii aad fiirisaan oo kale uu ka jiraa, waxaaba ka jiraaba wasaarada iyo wax qaabilsan monitoring oo kale, gaar ahaan dalkan Koonfur Afrika oo kale waxay leedahay Department of Monitoring oo ah wax u qaabilsan sidii monitoring loogu sameyn lahaa hay'adaha kale ee dowliga ah. Marka waxyaabaha aan qaban karno kale inaan monitoring system u dhisno dowladdii ama hay'adihii dowliga aan ahayn inayna wakiishaan service provider u noqono, taasaan ka codsanaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya aan kula taliyo anoo weliba ka codsanaya. Soomaaliya aqoon badan baa ku duugan dal iyo dibad. Waxaan jeclaan lahaa in ay dowladdu ka faa'iidaysato dadka Soomaalida ah doonaya in ay si ayagu magaca dawliga u haystaan, ayagu danta mataqaanaa bulshada matala, inay isticmaalaan si mataqaanaa fikradaha waddanka ka baxayo oo ajnabigu ay dhiibayaan loo helo fikrad barbar socota oo aqoon ku dhisan oo mataqaanaa miisaan ku dhisan oo la yiraahdo warkanaad gudbiseena kana ma iloodeen si loogu tartami karo. Haddii laakiin hal report iyo hal warbixin ay kaa baxdo oo qof adiga inaad weliga alaad hoos joogto rabo oo kaa dhiibay, adiga weliga alaha mataqaanaa xurma noqonaysa. Marka isticmaala ogaadana in ay Soomaalidu wax alla wixi loo baahdo ay qaban karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baad umaadsantaha waqtiga aad inoogu yar. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni Saahanka Nolosha ee toddobaadkan. Wixii faahfaahina oo la xiriirta arrinta Soomdia waxaad booqan kartaan websiteka hay-adda Soomdia ay leedahay oo ah www.somdia.org oo aad ka heli kartaan macluumaad intaas sii dheer. Anigoo Cabdikariin Mursal Faarax ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya dhanka duubista iyo farsamada. Waa Maxamed Siyaad Geele intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijka Saahanka Nolosha. waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.